كل ما أنا ونعسيل هانتين بخيارته وذا أنا جلس عتاي من البند قد أوني سان يسول بودين وذا أوني سان وقتي وهيدين وأنا ذو قد بدأ مقالك أتقد أن دون تان هدو الله ود لو جلادنا وحاكم ذا حسن شيخ ورياض كل مية بي أحمد ذا كل انك شركة سيئة وكل وذاك دون أدنك كلاسي سيو سوبن دكتية محابيس وسبو كتير سنة إذن كسومالي لانا إيران و دقنين علوس كسو سارتي دقالك غزة يوركي ودن بي يولي بسيدو كلا غرمد مدوبي وقوانك قارتي عصيق سومالي بحيطان كا إذن كاتميسا وضا بدا سيئة وضا بكلو فافاسنا ياندولي ساقدنا سروه دا مقالك سيسي غريو وميلفوغن لغارسيا كما سندينا إنو كوبيلوني مدحوينها جمهورية دا فدرالكا سوماليا مدن حسن شيخ محمود او كسوغن دلكا سعوديغا يا هلكا سيكا ودا كلما كلادونا مدحوين حسن شيخ محمود يا كلان غار هلقا تيريز وزرها دلك إثيوبيا مدن أبي أحمد علي labada masuul ayaa kulankan waxay wada hadleen xiriirka labada dal iyo xoojinta iskaashiga labada dowladood sida lagu sheegay bayaan kooban oo dowladda ka soo saartay kulankan Raheen Hassan oo halay gaaray caasimadda Saudiiga ee Riyadh ayaa ka qayb gali doona saddex shir oo muhiim ah kuwaas oo kala koowa shirka jaamacadda Carabta oo shirka ururka iskaashiga Islaamka iyo saddex shirka Saudiiga iyo Afrika shirarkaasi ayaa waxay intooda badan looga hadli doonaa xaaladda shacabka Falastiin oo duqeymo culus ay u geysanayaan ciidamada Israa'iil. Isku soo wada duduwo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa markii uu ka soo dhamaaday safarkan uu ku joogo Sacuudiga wuxuu dib ugu laaban doonaa mareeb oo salig u ah halgeenka dagaal ee dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, hoggaanka ISIS Khatoum ayaa soo bandhigay maxaabiis cusub oo ka tirsan ciidamada Soomaaliland. kuwaasi oo ay ciidanka ISIS Khatoum ku soo qabteen dagaalkii u dambeeyay ee la galeen ciidamada Soomaaliland. Bayaanka ka soo baxay ISIS Khatoum ayaa waxaa lagu sheegay in maxaabiistan ay ku jiraan saraakiil sare ah, sidoo kalena ay dagaalka ku qabsadeen gaadiid dagaal iyo hubba. waxaa lagu qabtay dagaalkaasi gaadiid dagaal iyo 10 maxbuus oo ka tirsan ciidamada Muuse Biixi, kuwaasi oo ay ku jiraan saraakiil sare. maxaabiistaasi oo warbaahinta loo soo bandhigi doono ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay ISIS Khatoum. sidoo kale waxaa lagu yiri qoraalka, waxaanu halkan ku cambaaraynaynaa weerarada isdaba jooga iyo abaabulka colaadeed ee Muuse Biixi ku wada dadka iyo deegaanada reer ISIS Khatoum. maxaabiista qaarkood oo wariysi laga qaaday ayaa waxay sheegeen in si wanaagsan loola dhaqmay kadib markii lasoo qabtay, iyadoo qaar ka mid ah oo dhaawacyo qaba loo sameeyey daryeel caafimaad. dhinaca kale, ISIS Khatoum ayaa waxay weerarada Soomaaliland ujeedkooda ku sheegtay inuu yahay abuurista dagaal beeleedyo, kaasi oo Muuse Biixi kaga dhaweynaya ballanwadaagiisii 14-ka Oktoobar ee ah inuu qaadi doono weeraro isdaba joog ah, isla markaana uu abuuri doono maleeshiya beeleedyo ugu yeeray ciidamo madani ah, sida lagu yiri qoraalka ISIS Khatoum. waxaanu dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamkaba ugu baaqaynaa inay xoogga saaraan sidii loo joojin lahaa weerarada isdaba jooga iyo abaabulka colaadeed ee uusan qarsanayn Muuse Biixi, kuwaasi oo ku beegsanaya dadka iyo deegaanada ISIS Khatoum. si kastaba, dagaalka Soomaaliland iyo ISIS Khatoum ayaa mar kale dib ugu qarxay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Suula, gaar ahaan deegaanka Buuqdharkeyn, kaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac labada dhinac. haddaba, dagaal xoogan oo halkaasi ka dhacay ayaa waxa uu sababay in ciidamo tiro badan oo ka kala tirsan labada dhinac ay halkaasi ku nafayaan, iyadoo weli dhaqdhaqaaqyo culus laga dareemayo aagga ay ku dagaalameen ciidanka ISIS Khatoum iyo kuwa maamulka Soomaaliland. tan ayaa waxay caddayn toosa u tahay in haatan xoogga ISIS Khatoum ay ka guul gaareen dagaalkii la galayna kuwa maamulka Soomaaliland, maadaama ay soo bandhigeen caddeymo rasmi ah oo ku aadan tirada iyo saraakiisha ay ka soo qabsadeen ciidanka Soomaaliland. dhanka kale, Iran ayaa ka digtay in baaxadda dhibaatada dadka rayidka ee ka dhalatay
dagaalka Israa'iil ay kula jirto Hamas ay si lama filaan ah u horseedi doonto. Ballaarinta colaadda xil-saraakiisha Gaza ay sheegayaan in Israa'iil ay duqaysay ama ku dhowdahay dhowr isbitaal oo ku yaala dhulka Falastiin. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda Iran Xuseen Amir Abdullahiin ayaa dhalin kara walaac ku saabsan in dadaalka diblomaasiyadeed ee Washington iyo in ciidamada badda ee Mareykanka la geeyo bariga Mediterranean-ka ay awood u yeelan doonaan inay ka hortagaan colaadda inay sii carqaladeyso xasiloonida bariga dhexe. Amir Abdullahiin ayaa u sheegay dhigiisa Qatar Sheikh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani fiidnimadii Khamiista ballaarinta baaxadda dagaalka ka dhanka dadka rayidka ee Gaza waxay lama huraan u noqon kartaa ballaarinta baaxadda dagaalka. Telefishinka dowladda Iran ee Press TV ayaa soo tabiyey faallooyinka oo la sameeyey intii lagu jiray wadahadal telefoon jimcihii. Duqeymaha iyo go'doominta Israa'iil ee Gaza bishii la soo dhaafay ayaa abuuray masiibo bini'aadantinimo, iyadoo kumanaan kun ay u raadsadeen daawooyin iyo gabaad isbitaalada yar ee weli furan, halka kuwa aagga dagaalku ka socday ay ku sugan yihiin khatarad u daran. Gumeysta Israa'iil waxay weeraro isku mar ah ku qaadeen tiro isbitaalada saacadihii la soo dhaafay, ayuu waafayeenka wasaaradda caafimaadka ee Gaza Ashraf Al-Qidra u sheegay telefishinka Al Jazeera. Qidra waxa uu sheegay in duqeyn ee Israa'iil ka geysatay barxadda isbitaalka Al-Shifa oo ah kan ugu weyn magaalada Gaza uu ka dhashay khasaare, dhimasho iyo dhaawaca, balse ma uusan bixinin wax faahfaahin ah. Israa'iil ayaa sheegtay in Hamas ay ku leedahay xarumo taliisa iyo godad dhulka hoostiisa mara Al-Shifa iyo isbitaalo kale sida isbitaalka Indonesia, iyadoo eedeymahaasi ay beenisay Hamas. Dhanka kale, golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa si rasmi ah u wakiyay bixitaanka ciidamada midooda Afrika ee Soomaaliya. Golaha ayaa muddo 3 bilood ah hakiyay qorshaha bixitaanka ciidamada Artemis X Amisoma. Go'aankan ayaa imanaya ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ay gudbisay codsi ku aadan in ciidamada Artemis ay sii joogaan dalka si ay xilligana gacan uga geystaan dagaalka kooxda Al-Shabaab ka dhanka. Codsiga Soomaaliya ayaa waxaa taageeray midowga Afrika iyo dhammaan dalalka ku deeqay ciidamada xoogga dalka. Dhowaan madaxweyne Xasan Sheikh oo arrintan ka duulaya ayaa u dhoofay dalka Jabuuti, oo halkaasi u aaday inuu madaxweyne Giile kala soo hadlay in ciidamadiisa ay sii joogaan aagga magaalada Dhuusamareeba oo uu hadda ka socdo abaabulka dagaalka. Dhinacyada ayaa isku raacay in muddo 9 maalmood ah oo 3 bilaa dib loo dhigo ka bixitaanka ciidamada Artemis ee Soomaaliya keliya hawiyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Afrika. Martha Bobe oo booqatay Soomaaliya ayaa sheegtay in hay'adaha caalamiga ay xaqiijin doonaan yoolka in ciidamada Soomaalida ay la wareegaan mas-uuliyadda amniga. Martha Bobe ayaa sidoo kale ka dhawaajisay in ciidamada Artemis ay si tartiib tartiib ah uga bixi doonaan Soomaaliya iyadoo aan khatar la gelinayn guulaha laga gaaray dhanka ammaanka gudaha. Inkastaba qaraarka qaramada midoobay ayaa dhigaya in dhammaadka sanadka soo socda ciidanka Artemis guud ahaan laga saaro Soomaaliya, amniga ula wareegaan ciidanka xoogga dalka, taasoo hadda laisla fahmay in dib loo dhigo 3 bilood keliya. Daawadayaal muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay muuqaal kale. Muuqaal xigeen intaanu kulmi doono sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.